بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بما هاتسكاله وحن عاو عاوة إنا نكهد له سده كلمة دود إنا نكهد له شركة جبوتي كدعي إيه مقع لهوية سومالي سومالي لان لهوية إيه أيان نحو هاتوني إنا نكلمة دكا إلا هدو وحن قوه الريني سوماليا مدنا حسن شيخ محمود waxaan kuxigsiini warqadan golakagakaca ah ee layii waa warmurtiyeed kasoo baxay shirkii waxaan ugu dambeysiin shirka ujeedadiisa iyo curintiisa ciddii lahayd iyo sida ka muuqata yan maaratay marka warqadan lagu dabaqo yan sida ka muuqata ayaa ugudabsin hadii aan ku horeeyo madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay mudane madaxweyne waxaan aada uga xunnahay in aad muxuu ahaae wax aan jirin iyo magac aan jirin aada muxuu ahaa soomaali muxuu ahaaye aada ku hor fadhiisato gacanku dhiigle edhagar qaba ah oo aada markhaati ka ahayd wixii uu ka sameynayay ugu dambayntii bal wixii hore ee aanad ogeynba iska daa laakiin wixii aada markhaatiga goobjoogga ka ahayd waxay ahayd wixii ugu dambeeyay e uu ku sameeyey gobolka sool iyo magaalada laascaanood u ka sameeyey e ninkaa gacmaha dhiigga kuleh ee mxua sheeganaya hogaamiyaha maamulka soomaalidiidka ee hargeysa in aad u isticmaasho magacaan jirin oo somaliland la yihaa adigoo madaxweyne sharfan oo soomaalia xukuma na aada mxuu ahaa yani maaratay ogolaato inaad ku hor fadhiisato magac noocaasa nin dhagar qabaa oo gacmaha dhiig ku leh aada baan uga xunnahay wax soomaali kaa qabta maaha waxaan mxu aa odhan lahaa oon kaga baxaya mudane madaxweyne soomaali meelka dhacbay ku tahay arintaasi waxaan kaa codsanayaa in aada raaligelin ka bixiso mar dambana aanad mxuu ahade soomaali yani mxuahaa narativeka noocaasa in aanad mxuu ahy yani soomaali ama mxu ah ku dayin ama aanad la hor imanin baan aada iyo aada mxua ugu soo jeedinaya madaxweynaha soomaaliya intaas ayaan kaga baxayaa waxaan u gelayaa warqadda layihi shirka ayay kasoo baxday oowaa warmurtiyeed ma aha warmurtiyeed waa warqad golo kaga kaca oo ay ka wa muuqato wa in ujeedada shirka la isugu yimiday aan waxba lagaga heshiinin muxuahaa yani si dee meesha wax lagaga kaco loo loo sameeyo in magacaa loo sameeyo oo mxuaha waxyaabaha warqadaas muxuaha ku qoran oo afka carabiga loo yaqaano xibra cala lwaraq mxuahaa in mxu qodoba noocaasa oo aan meesha ku jirin muxua lagu soo qorqoro lagana dhigo warmurtiyeed iyaduna wax meesha qabto maaha muxua waa ka xunnahay muxu aha yani dadka in la maran habaabiyo oo been loo sheego taasina waa taa oo waa warqada waxaan ugu dambeysiinayaa shirka curintiisii iyo cidii ka dambeysay madaxweyne ismaaciil cumar geele shirka de gogolbu u dhigay laakiin curintiisa ma lahayn curintiisa waxaa iska lahayd dowlada mareykanka dowlada maraykanka oo mxu aha ujeedadeedu ay tahay yani amni daro kusoo korodhay biyaha badda cas eku aadan muxuu aha babel mandab ku aadan oo deer wax la wada ogyahay iska ah ayaa mxuu ahaa curintiisa lahayd maraykanku isagoo masaalixiisa iyo danihiisa eeganaya uu rabo inuu mxuaha berbera yani saldhig kale mxuu ahaa u ka dhigto jabuuti wuubajoogaa inuu berbera saldhig kale ka dhigto uu doonaya in madaxweynaha soomaaliya axsan sheekh maxamuud u saxeexo sidaas ayay ahayd ujeedadu waxaa warqada ka muuqata ay sheegeysaa m sida loo maran imbainio dadka in aanay mxuae wixii ujeedadaasi ahayd inaanay sidii la rabay m u fulin ayaa meesha ka muuqata marka indho siyaasadeed lagu eego aainyark odhanugu dabesaina kaga baxayaa biyaa bada cas ee ku aadan marebiyoodka baablandae mxuu ahamuxua ganacsiga adduunyada iyo isku socodka adduunyadu mxua kala gooshaan amni darada yan maaratay kusoo korodhay maraykanku uu doonayo inuu berbera mxu saldhig ka dhigto oo mxuaa de uu ugu marmarsoodon ihaahdo baablmandeb baan halkaa ka ilaalinayaa bablmandab de jabuuti way ku aadan tahay eritria way ku aadan tahay waqooyiga eh, bada cas mxu gobolka awda laga bilaabo eh, maradjeex lagu xigsiyo mberbe e intuba wayku aadanyihiin boosaasa ku aadan eh, inds kutaale lkine m dhinac kasoo gelaysa marka dewaxaweye sida gobolada loo kala leeyahay ayaa biyaha badana loo kala leeyahay eh, anigoo ku hadlaya mxuahaa afka iyo magaca oudel statmovement ayaan mxuaha waxaan leehay wixii arintaas muxuahaa wayna khuseysaa badda cas iyo maribuyoodka abaabulmandab inta ku aadan waxbaa naga khuseeya lawya cadda laga soo bilaabo saylac lagu xijisiiyo oo deked a ahaan jirtay bulacado in la mariyo loghaya haldii lageeyo ceel sheekh halkaa laga gaadsiiyo intaasba gobolka awd gobolka awdalba ku aadan marka in mxuu ahaayni e, e, maaragtay cid aan mxuahade m degaankaas iyo gobolkaas aan shaqo kulahayn in ay tidraahdo mx anaga an ayaa mas-uul ka ah mas-uul mxuaade kama noqon karo anninkaa gacan ku dhigleh laakin de berbera wsiduu m awalbame carab uga kireeyey e wuu iska kiraysan karaa ka laakin de hadana mushkiladu waaeye waxaan ka digaynaa oo aan mandiqada geeska africa iyo caalam ahaanba aan u sheegaynaa in muxuaha biyahaas baddacas de in la wada leeyahay oo aanu maxuaha cidi gaar u lahayn ama nin anu keli gaar u lahayn ama mxuaha yani nin aan la aqoonsaneyn oo mxuaha magac sheeganaya yani maaratay soomaali inuu ka go-ay maamul ah sheeganaya in muxu aha loo nisbeeyo oo mxuaha leisaga lagala tashado ma ma ogolaanayno waa ka digaynaa waxbaanu kuleenahay waa degannahay waanu ku aadannahay egobolka awdal baan muxu ahaa baddiisa iyo mxuahaaye jabuuti dekeda jabuuti iyo dekeda berbero waxa udhexeeya gobolka awdal ayaa udhexeeya isaga ayaa toos ugu aadan bablimada

halkaas ayaan muxuuhaa qodobkaas ayaan kusoo gabagebeynayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu